waxaan oranayaa marka ugu horeysa halganka iyo shirarka ismadayadu ay wadaan cidna marti uga baneen waxaad ogaataan cid aanu taladayada iyo masiirka iyaga iyo future-ka iyaga marti uga nahay ma jirto waxaan leeyahay cidii ismadayada ku gaftaa anaga ayaa la hadlayna af iyo gacan iyo adinkii ay tahay anaga kala hadlayna waxaan leeyahay Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa low isku dhuftay isagaa u dhutin doona waxaan leeyahay waxaan cambaaraynaynaa oo aanu rabnaa inaanu adduunka u sheegno ilaahay duu kuu roonyahay nimanka dadkaas oo aad hadlayo deegaamada kala duwan ka hadlayo qaska wadaay inay deelqaaf iyo xadgudub ku jiraan arrin aanu u oolin inay ka hadlayaan cid aanu u daba fariisanayno iyo cid aanu marti uga noqonayno iyo ni hargeysa ka soo qaylinayo laascanood odhanaya calan jina lagu haystaa waxaan leenahay hadalkaaga ayaa jin ahaa sababta ay ku tahay wixii xun baa jina ereyadii aad ku hadlaysay ee dhiifta lahaa ee ismadayada ku caayaysay ayaa ereyo jin ahaa ee marka adigan waxaan ka leenahay acuudu billaahi mina shaydaan rajiim intaa waxaan kaga baxayaa hadalkii maah waxaan rabaa qoliyo caynaba iyo qorlugood iyo ka hadlayay isbuucii dhoweyd ilaa maanta qorlugood iyo hadalladii faraha badnaa xanafta lahaa ee aad moodid inay maanta iska dhigayaan dad goboladan iyagu baabiinaya waxaan leeyahay sool sanaagii cayn afkiinana lagu diidi maayo afkiinana lagu yeeli maayo waxaan idin leeyahay dad shacabaa tihiin shacabnimadiina ku ekaada idinkan annagu idinla hadli mayna waxaanu la hadlaynaa ciddii shidaalkayd ku soo shubtay sababta ay ku tahay hadallada dadkii maanta ka hadlayay qorlugood cuqaasha iyo odayaasha sheeganayay ee ismadayada weliba sida gaarka u carab dhabay garaad cabdisaaq garaad soo fadurraan ee ku sheegay jamaadka waxaan idin leenahay waxgaradkii ayaa kolle idinka fiiqmay hadalka waxaan u qaadanaynaa hadal wax ma garato waxaan u qaadanaynaa hadal aan ka imaan makaamkii u lahaa waxaan u qaadanaynaa hadal soomaalida waxay ku mahmaadaa nin xun iyo hadalkii isku eeg intiinii maanta meesha ka hadashay dee hadalkiina ayaa idinka turjumayay waxaan idin leeyahay insha allahu tacaala reer sool sanaagii cayn waxay ku jiraan taladoodii iyo fuyuujarkoodii waxay u daba fadhiyaan waa isimada dhaqanka gobollada sool sanaagii cayn cid kale oo ay marti uga noqonayaan ma jirto waxa way helin doona insha allahu tacaala cuqaasha nin garboodka culimmada guddigii 33-ka ee reer sool iyo sanaagii cayn ay xusheen waxaan insha allahu tacaala hadalkay ku soo gabagabaynayaa ninkii doraad tikor is hargeysa ka hadlayay ugaas koosaar ugaaska sheeganayay ee lahaa laascanood reer laascanood ama reer sool sanaagii cayn wixii uu ku hadlayay adduunkuna waa dhegaystay dadkii uu ka maaratay dhexdooda ka hadlayna way dhegaysteen waxaan leeyahay war miyaan waxgarad idinku jirin dadka sida xun u hadlaya ee dhiifta iyo colaadda isimadayada intay taliya ciidan ku sheegaan soo dhaaranaya waxaan leeyahay war isimadayadu waxay ku jiraan wixii ay xaqa u lahaayeen guddoonkoodii waxaan maqlayaa hadallo kale oo oranaya isimadu waxay wataan baabuur aysan lahayn ismadayada waxaa gelbinaya ciidankoodii tignikadoodii kuwa iyagu ay xoolahooda aanu ka iibsanay xoolaha iyaga aanu ka gadanay ayaa wada waxaan leeyahay nabadda dadka deeqda nabadgelyaynu ku baaqaynaa waxaan leeyahay nin walba nabaddu ah ku deeqda guriga ilaahay ku abuura dejiyey insha allahu tacaala waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo soomaalidu waxay ku mahmaadaa nin waliba wixii uu beerto ayuu helayaa waxaan kaga baxayaa taladayada iyo future-ka iyaga mustaqbalka iyaga waxa weeye marti uga noqon mayno reer Hargeysa iyo reer Burco insha allahu tacaala waxaan rabaa ninka xamar jooga ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee Saalax inaan adduunka u sheegno fidmada uu wado qaska iyo colaadda uu hurinayo inuu rabo inuu reer Sool iyo sanaagii cayn ilaahay hadduu kuu roon yahay laqdamadooda iyo dibidaamyadooda uu ka shaqaynayo waxaan leenahay dhaartii aad ummadda Soomaaliyeed u dhaaragtay ayaad beenisay insha allahu tacaala iyadaa kugu filan iyadaa unbaanu anagu kugu reebaynaa sababta ay ku tahay waxa awoodi waanu la soconnaa waananu ognahay inaad leedahay dadkaasu sida hadallada aad u qoraysid ama inta goobada aad wareegaysid ama waraaqa aad xalana geynaysid ishanu ku haynaa waxaanu ku leenahay waa lagu og yahay adduunka iyo caalamkana waxaanu u sheegaynaa inuusan ummadda Soomaaliyeed ku matalin kursiga uu fadhiyo dhexdhexaad ku noqon karayn maadaama uu qabiil u xoobsiibtay uu sheeganayo mas-uul qaran waxaanu ku leenahay waa ku ogaanay waxaan insha allahu tacaala
ايوان هذا الكي يكسو غبغبين ايا سومالدو waxay ku maamada wardhafoor bu ku yaala waxa soo liya sanaagii ay ka socda caalamka iyo islaamka iyo Soomaali iyo ummada indheer garadka dhamaan way arkaan waxaan leenahay anagu waxaanu diyaar u nahay Soomaali heshiis waxaanu diyaar u nahay midnimo qaran waxaanu diyaar u nahay dadka iyaga rabitaankooda inaan ku shaqeyno waxaan ku shaqeynaynaa waa rabitaanka dadka iyaga waxaan insha Allah ta'ala kaga baxay hadalkay ku soo gabagabeenayaan ee Soomaalidu nin walba intii Ilaahay ku beereeyo aamino nin walba deegaanka Alla ku abuureeyo aamino dadkan Hargeysa iyo Burco ka soo hadlayo leey fidma la wadaayo markii reer Sooldhiigu dhabac lahaa ee haldoorkooda suuqa lagu leenayay ee Ilaahay uu ku roon yahay ee dibti dhacday adduunka aad arkayseen caalamkuna arkayay kanoomada tacsiyeen dad aan soo tacsiyeen ba hadal hadal dhif leey dhaar iyo culeytan soo wada waxaan leenahay hadii aydan wanaag hawsha u bedelin deewad heli doontaan marixiina iyo dhalkiina dhinaca wanaaga baanu booriyeynaa hadii aad ka shaqeyn weydaan wanaaga arki weydaan insha Allah ta'ala laysla aragbay noqon doonta waxaan kaga baxayaa reer sool sanaagii ay waxaan leeyahay waxaan u hanbaleynayaa dadka shaqeynaya insha Allah ta'ala ay ugu horeeyaan jabaahirta dhalinyarada isbedel doonka cid kasta oo hawshan midnimo doonka ka shaqeynaysa waxaan leeyahay hanbaliyo waxaan ku gabagabeynayaa waan hadalkay ku soo kufinayaa Soomaalidu waxay ku maamahaa hawlka madaalayaal wali waa hoggaadii assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh